دولت الصومالي أي شكتي إنها هودي الصومالي لاند هي الصوماليا أي لسوري كتامل لسوري كتونتو أي ضعون لغوة التشن لغني هشين أرنتاسي سيدا كوحسون هشيسي دي إسطنبول 1 هي إسطنبول 2 ee dowladaha Soomaaliya ee Soomaaliland kala saxiixdeen ee heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayay arintaasi maamulka hawada oo keen doonta karta khalkhal iyo jahwareer mas'uuliyadeedna dusha ay ka fuuli doonto cidii heshiiska ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa qurumaha midoobay, hay'adda ICAO, dowladaha deriska ah iyo cid walba oo daraynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqada. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Soomaaliland ogolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo. Cabdi Maxamed Qadar, waxaan jecel inaan weydiiyo arrintan aad ka hadashay maamulka hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xaflad ayaa iminka socota ay ku sheegayso inay hawadii si toosa ula wareegayso qalab ahaan iyo farsamo ahaan guud ahaan laga maamuli doono hawadii la isku rajiray Soomaaliland iyo Soomaaliya magaalada Muqdisho. Haddii ay taasi dhacdo oo ay arrintaasi ku guuleystaan iminka ay u xafladaynayaan, idinka maxay idinla gudbooday? Horta sidii aan warbixintaba ku sheegay, haddii la heshiisyo hore jiray Istanbul 1, Istanbul 2, marka waxaad wadatashi bay wax waliba ku fiican yihiin. Waana dhab weyn inay xafladaynayaan oo xaq bay u leeyihiin duqudhowdu, ilaa waxaa laga maamulaya Nairobi iyo meel kale. Laakiinse qaladka tay ku sameeyey waxa weeyaan inanka qudheena qalab baa laynoo keenayaa la filayo ilaa iyo December ay diinkeeda inuu dhammaado oo inakuna aynan ekeyo ku yeelishin. Marka diyaaraduhuna meel qudhamood ma mari karayaanoo boqol waddan bay ka gudbayaan. Marka qawaaniintooda inaan la dhameeyo oo lagula socdo waa diyaaraddu intay hawada xagga Soomaaliya ka timaado un break qaadan mayso ilaa Soomaaliland bay dul maraysa. Marka wixii lagu heshiiyey ayay ka baxeen, inkastoon hubo inaan weli qalabkoodu dhammayn inuu bilaabayn, laakiinse ilaahay idinkii waxaanu rajaynaynaa in ay ku soo noqdaan saaxadda wadahadalka oo qoladan ICAO baana noo dhaxaysa. Marka dee waa haddii laakiinse uu afduub dhaco dee waxaa imanaya khalkhal iyo jahawareer xaggii hawada. Soomaaliland hawadeedana ayadaa iska leh, dusheeda ayadaa iska leh, maamulkeeda ayadaa iska leh, ayadaa fasixi karta kii dusheeda maraya iyo kii. Laakiinse mar walba anuu qaamo furan baan kusoo dhaweynayaa haddii wadahadal iyo sidii hore iyo sawaabkii lagu soo noqonayo. Laakiinse taatee waanu caddaynaynaa qaladkaa dhacay oo wixii lagu heshiiyey ahaa. Laakiin haddii ay ku guuleystaan oo ay talaabada ay geliyaan, waxay inay waa isla su'aashii hore aad igu soo weydiisay, marka jawaabteeda hore aan kugu filo. Maalinta xubinta qaradkaada Siberia waxaad sheegtay Soomaaliland inaan hadda la ictiraafay, hadda la ictiraafay inaan hawada sida ugu wareejiyay. Marka haddii Soomaaliya la ictiraafsan yahay oo hawada lagu wareejiyo, ka Soomaaliland ahaan hadalkiidii ayaa wuxuu noqonayaa maadaama wadanka hadda wuxuu noqonayaa hawadan soo dusheynay maaha, ama halayna ictiraafo, amba yaalayna ictiraafin nidaamkii ICAO iyo hawanimada inaga dhexeeya. Laakiinse horta dee hawadaadii adiga iska leh, dhulkaagiidan adaa iska leh, laakiinse habu socodkii dee diyaaradaha ya ayaa markaa dee kulley arbitration wan samaynaa ICAO-na way noo dhexaysa oo qolada ICAO ee diyaaradaha ee Montreal way noo dhexaysa. Heshiisyadoon oo dhan ayadaan la ogeyd markii aanu saxiixanay.